هدي آد داواتي فيلم كا اسكواد جيم إلا هدانا آد كان نحسن تهي قاب كاللو سميني عيارها هاليست بادن إسال كاكوها يساو وحيابيه عارو نمدا آد سمين جيرتي كاليغا ما آها او داد بادن ايا سيدا او كالي اي سامين تا اوغارتي فيلم كان لغو جيلي كوريا او كسابسان قصة دا داد دي مال لغو لو يحي او كترتم ايا لعق بادن او لغو قولي سين ايو iyagoo ka qayb galaya ciyaaro noocii aruurta oo halis badan ayaa noqday filimki abid ugu daawashada badnaa oo ay soo saarto shirkadda Netflix 28kii maalmood ee ugu horeeyay filimkan waxa uu dunida qaybaheeda kala duwan ka daawatay ilaa iyo 111 milyan oo qof oo ka mid ah dadka isticmaala shirkadda Netflix sidaasi waxa uu kaalinta koowaad uga saaray filimki hore ugu daawashada badnaa ee Bridgerton waxayna ka dhigan tahay in filimada musalsalka ah ee Kuuriya ay noqdeen kuwa loogu jecel yahay caalamka sidaas daraadeed qaabkeen ku fahmi karnaa kororka noocan ah maxay siiyeen filimada kale ee Kuuriyaanka ah ee laga daba dhacay hadaba intaynaan gudagelin muuqaalka fadlan ku soo biir channelkeena Bakaal Media taariikhda cusub ee uu sameeyay filimka taxanaha ah ee Squid Game marka la eego sida uu caan baxay waxay cadeyn u tahay sida dhaqanka Kuuriyaanka ah looga sii baranayo dalalka reer galbeedka sanadihii dambe فيلم كان waxa uu ku biiray fanaaniinta reer Kuuriya ee heesooda la xiiseeyo sida BTS iyo Blackpink kuwaasi oo guri walba laga yaqaano iyo sidoo kale filimada ay ka mid yihiin Parasite iyo Minari oo helay abaalmarinada Hollywoodka iyo Oscarka hase yeeshee la wareegista filimada Kuuriya ay dunida ku qabsadeen ma ahan mid ku timid hal habeen sida ay u muuqato inkastoo hadda uu daawadayaal badan ay soo jiiteen caalamka oo dhan filimadani waxa ay 19 sano aan ka ahaayeen qaarada Aasiya tan iyo 1990-yadii waxa sii kordhay lacagaha lagu maalgelinayo dhinaca madadaalada ee Kuuriya xilli ay Jabaan la daalaa dhacaysay hoos u dhac dhaqaale Shiinuhuna uu kor u socday waxay ka faa'iideysatay Kuuriyada Koonfureed oo dhaqankeeda la soo shirtagtay iyada oo sameeyaysa filimo ee ka muhiimsan kuwa Mareykanka ee luqadda qalaad ah dhanka kalena aan dhibaato ku ahayn xukuumadaha Aasiya sida xukuumadda Beijing 10kii sano ee ku xigay waxay loo langeliyeen Japan oo isku diyaarinaysay inay qabsato Aasiya waxayna 200% ka mid ah daawadayaasha reer Japan ay daawadeen musalsalka Kuuriyaanka ah ee lagu magacaabo Winter Sonata oo soo baxay sanadkii 2003 filimkan ayaana waxa uu ka soo baxay Kuuriyada Koonfureed sanadkii 2011 warbixin laga soo saaray arimaha dhaqanka iyo warfaafinta ee Kuuriya waxaa lagu yiri magaalooyin badan oo ku yaala Aasiya filimada Kuuriya waxay u muuqdaan inay saameyn ku yeelan doonaan nolosha iyo dabeecadaha dadka daawada dadka filimadan daawada ee dunida waxay fursad u heleen markii ay soo ifbixeen adeegyada daawashada sida Viki iyo Drama Fever kuwaasi u suuragal ka dhigay in dadka ay si sharci ah ku daawadaan filimada Kuuriya oo lagu turjumayo qoraal Ingiriisi ah oo hoos ku xardhan taasi waxay wadada u furtay in filimada Kuuriyaanka ah ay yeeshaan shacbiyad ballaaran 10kii sano ee la soo dhaafay gudahooda markii ay salka hoose ka soo dhismeen waxa kale oo ay ku guuleysteen inay soo jiitaan shirkadaha filimada sii daaya ee wadamada reer galbeedka sida shirkadaha Hulu iyo Netflix markii Warner Bros ay xirtay abka drama Fever sanadii 2018kii shabakada Netflix waxa ay bilaabay inay maalgelin dheeri ah ay sameeyso labadii sano ee xigtay waxa si tartiib tartiib ah u kordhiyay tirada dadka ku soo biiraya bil waliba lacagtana ku bixinaya adeega daawashada waxaana sii kordhay dadka daneynaya filimada Kuuriyaanka ah guushii uu gaaray filimkii jaceylka ahaa ee Crash Landing on You oo soo baxay sanadii 2019kii kaasi oo muddo 292 maalmood ah dalka Japan ugu jiray 10ka filim ee loogu daawashada badan yahay dalkaasi Netflixna ka noqday filimka lixaad ee loogu daawashada badnaa gudaha Mareykanka intii u dhaxeysay 12kii Maaj ilaa 27kii isla bisha Maaj ee sanadkii 2020ka waxay ku soo beegantay xilli uu guul taariikhi ah gaaray filimkii Parasite waxaana halkaas ka sii socday kobaca xawliga ah ee filimada Kuuriyaanka ay sameynayaan kadib waxaa yimid cudurka safmarka ah ee COVID-19 waxaana markaa xirmay shirkadihii filimada reer galbeedka waxaana sare u kacay daawashada filimada Kuuriyaanka ah Netflix ayaa sheegtay in daawadayaasha filimada Kuuriya ee macaamiisheeda Aasiya ah ay aad u badatay sanadkii 2020kii marka la barbardhigo sanadkii 2019kii oo ay intaa ka hooseysay inta badan filimada aan baxay ee Kuuriya waa kuwo aad looga shaqeeyay xaqiiqadana ka fog oo qisooyin waali ah ayaa ku jira taasoo sababtay in dad badan ay soo jiitaan dhowr sano oo culaysyo badan ah kadib dadku waxay isku dayayaan in ay la socdaan madadaalada
qalbiga taabanaysa ee filimada Kuuriyaanka ah ay ku dheereeyaan. Haddaba hadii aad daawatay filimka Squid Game kaasi oo ah taxaneyn laga daba dhacay, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa qaar ka mid ah filimada iyo taxaneyaasha Kuuriyaanka ah ee horay u qarxay oo caalamka looga jeclaan badan yahay. Filimka lagu magacaabo Crash Landing on You, duufaan nasiib darro ah iyo jacayl ka tallaabay cadaawadda u dhaxaysa Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayuu ku saabsan yahay filimkan. Ma jirto sharaxaad kale oo lagu cabiri karo qisadiisa ilaa aad ka daawato adiga uun mooye. Son Ye Jin waa haweeney ganacsata milyaneer ah oo ka shaqaysata qalabka la isku qurxiyo. Diyaarad ay saarnayd ayaa la kulmaysa duufaan, waxayna ay ku dhacaysaa meel dhex ah. Waxay soo miirsanaysaa iyadoo ku xaniban khadka militariga ee lamagalaanka ah. Nasiib wanaag waxaa helaya askari u dhashay Kuuriyada Waqooyi oo naxariis badan, kaasi oo lagu magacaabo Captain Ri. Halkaasna waxaa ka bilaabmaysa qiso jacayl oo aad u xiiso badan. Filimada kale ee Kuuriyaanka ah ee caalamka loogu jeclaan badan yahay waxaa ka mid ah filimka tuugada ay jirayaan ee lagu magacaabo Vincenzo. Vincenzo Cassano waa qareen u shaqeeya maafiyada Talyaaniga. Kadib marka uu ku soo laabto waddankiisa Kuuriya, waxay seelayaan in musuqmaasuqa ka macaasha halka ninkaasi ka amar qaata iyo burcad kale. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu ganacsigiisa wato isagoo xalinaya labada dhinac ee sharciga. Filimada kale ee ugu xiisaha badan ee Kuuriya waxaa ka mid ah filimka la yiraahdo Oh My Ghost oo loogu talagalay dadka jecel filimada ee reeqraadka ah, waxaana filimkani ee qayb ka mid ah ku jira muuqaallo horor ah oo cabsi badan, waxaana aad u xiiseeya dad badan oo daawashadiisu waa badan tahay. Sidoo kale filimada Kuuriyaanka ah ee qarxay waxaa ka mid ah filimka la yiraahdo Kingdom oo ka sheekeynaya taariikh iyo cabsi dagaal ah, waxaana filimkani taariikhdiisa aad looga daba dhacay ee shaashadaha aad looga daawaday in ka badan ee 100 milyan oo jeer. Filimada kale ee aad loo daawaday waxaa ka mid ah filimka la yiraahdo Strong Girl Boon Soon oo ah filim ku saabsan dadka leh awoodda xad-dhaafka ah, waxaana filimkani ku jira muuqaallo badan oo aad ka arkayso heerka ay la'eg tahay awoodda dadka ee mas-uuliyiinta dowladaha ku xiran. Isku soo wadaduub taxanaha Squid Game waxa uu horudhac u yahay kacdoon la filayo in ay filimada Kuuriyaanka ah ay ka sameeyaan shaashadaha caalamka, waxaana filimkani aad looga xiiseeyaa inta badan wadamada caalamka kumana sii jiraan dalalka reer galbeedka. Qisada filimkani waxa ay ku saabsan tahay 416 qof, kuwaasi oo intooda badan ay hayso dhaqaale xumo halka qaarkoodna lagu leeyahay deymo, waxaana filimkan dhexdiisa ku jira 6 ciyaar oo ah ciyaar caruureed asalka ah dalka Kuuriyada Koonfureed oo caruurta dalkaas ay ciyaaraan. Hase ahaatee qofka ku guuldareysta ciyaarahaasi waxa uu la kulmayaa geeri oo waa la tooganayaa. Sidaasi ayaa marka u dambeysa filimka waxa ku guuleysanaya aktarka filimkani oo wata nambarka 416 ahna shaqsiga ugu dambeeya, waxaana taxanahani oo ka kooban 9 qaybood ay qaybtii ugu horeysa laga daawaday caalamka bishii aynu soo dhaafnay, waxaana la filayaa in dhowaan la soo jiro qaybta labaad ee filimka.